war somaliland ha wahay soo martay oo dhan baynu ka warhayna somaliland waxay soo martay sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo qurux bay ku soo martay somaliland geeska afrikana ay kaga soo dhex muuqatay qurux iyo sharaf iyo karaamo daahir riyale iyo intii ka soo dambaysay dawladdii daahir riyale ka ahayn somaliland geeska afrika waxay ka lahayd qurux iyo sharaf iyo cisi bay ka lahayd oo geeska afrika way ka dhex muuqanaysa waxay kaga tirtay loolanka barta ugu sarreeya geeska afrika ayay loolan ay ka dhex ciyaaraysa dimuqraadiyaddu waxay tahay ay taagneed laakiinse somaliland daahir riyaale wixii ka dambeeyey reerka habar jeclo lagu leeyahay markay soo mareen talada somaliland teeladii ay dhigteen shalay tolo teeladii ragga ay ka dhigteen iyo teelo isu dhow iyo teelo maanta u muuqata midna abaalgudkeedii may gudin waayo dad baa ka xishooday godom hore ay ka dhigteen oo ahayd war annaga ciddan inoo talin mayso haddana waxaa layidhi markay reerkaasi ay yimaadeen war odayga ahayn waxaan ku yidhi reerkaasow aynu tabaabushayno oo yaynaan mucaaridin oo yaynaan colaa tusin innagu aynu roonaano qurux iyo sharaf iyo karaamo waxay ahayd aynu muujino qurux iyo sharaf iyo karaamo marka lagu leeyahay waa meel sha ugu dambeysa qofku markuu karaamo leeyahay uu istaago laakiinse haddana habar jeclo ma taqaano karaamo bal istaaga meelna wax dhigta meelna wax ku yeesha ma taqaano sacad muuse waa tan godob tuushaday toolo uu dhigtay sacad muuse 24 hours waxa sacad muuse 24 hours wuxuu miidiya uu la taagan yahay ama waxaan ku yidhi bartan imika baraham bulshada dadku ay isku arkaan ciyaalkeedu waxa uu ku dhaqmayaa iska daa raggii waaweynaayo siyaasiyiinta ahaye raggeedu wuxuu ku dhaqmayaa ciyaalkeedu wuxuu raggaa waaweyn markay ka nimaadna ciyaalkeedu wuxuu ku dhaqmayaa dee tolay jeegaan buu ku dhaqmayaa war tolay jeegaani wax allaala iyo waxay ku taraysaa haba yaraatee ma jirto dadkana ha kaga dhac bixin jeegaan baanunay hooyadaa iyo aabbahaabaa loo soo biyo dhiganayaa meel allaala iyo meelaad ku noolaanaysaa haba yaraatee haddii aad tiraado xulufaanu nahay ma jirto bulshadii reer somaliland bulshadii reer somaliland iminka annagu reer somaliland maba taabacsanin oo odhan mayna bulsha reer somaliland waxaan leenahay iminka gobollada waqooyi bulshadii gobollada waqooyi bulshadii gobollada waqooyi waxay ku dhaqmi jirtay bulshadii gobollada waqooyi waxay ku dhaq bulshadii gobollada waqooyi soomaaliya waxay ku dhaqmi jirtay waxaan ahayn baa iminka lagu dhaqmayaa sacad muuse ciyaalkooda baad arkaysaan oo hablahooda baad arkaysaan oo raggoodii waaweynaa baad arkaysaan somaliland isku feeraariyeen waxaan kuuli xubnihii ugu sarreeyay gobollada waqooyi in iyagu ay haystaan maanta oo iyagu waxaan kuuli dadkiiba ay xataa ay ka jeclaysanayaan war somaliland xataa annagaa leh iyadoo haashka waxaan kuuli madaxa lagaga baktin jiray indhaha lagaga baktin jiray afka lagaga baktin jiray oo wax allaala iyo waxay somaliland ama gobollada waqooyi ay ka ahaayeen haba yaraatee aanay jirin haddaba beelaha garxajis ee shirkooda waxaan ku uhi shirkooda bisha afraad 15-keeda u qoondeeyey bisha afraad bartankeedana beela arabu waxaan ku uhi dhallinyaradeedu uu shirka uu qabsanayo waa soo dhoweynaynaa bal ninka hor istaagi karayo hor istaag muuse biixina annagaadeer madaxweyne nooma aha annaga madaxweyne nooma aha sheegan bu malaa madaxweyne u yihiy afartaa inana yarare sacad muuse cuqdada qaba ee bartaa kale 24 hours muuse biix waa madaxweyne muuse biix waa sidan iyo sidan muuse biix waa noocan iyo noocan afartaa ciyaale ku riyaaqaya ku hadalaya muuse biixi ayuu madaxweyne u yahay annaga madaxweyne adeer nooma aha wax allaala iyo wuxuu haba yaraatay uu muuse biixi uu noo yahay cod xalaala maalintii uu kusoo bixina madaxweynu noo hadla laakiinse xaq iyo caddaraan ku soo baxaya rag baan hogaaminayaa anigoo kalaa ka qaadan maayo isagoo kalena mabuu qaatay shalay toole tuushalay toole cabdiraxmaan cabdiraxmaan axmed cali cabdiraxmaan tuur tuushalay toole ka yeeli waayey oo cod xalaala uu ku yimi cabdiraxmaan axmed cali weliba isagoo cod xaaraana uu ku yimiyo cabdiraxmaan axmed calina shalay toole tiisi aanu ognay halkuu ka galay wallaahi inaanu nuugu noqonayn madaxweyneyna biixu waa taase jeegaanay ku tashada ku tashada oo ku tashada reerka cuqdada qabaa ama reerka xanuunsanaya ee waxaan kuuri cid somaliland maanta degdeg ka dhex baxay oo yidhi waxaynu nahay xulufo anigu xulufo waxaan u aqaanaa xulufada anigu waxaan u aqaanaa nin baqay baan u aqaanaa anigu xulufo xulufo anigu waxaan u aqaanaa nin yidhi waar kalay taageer
أما كالي وحان كروان لي يقتل بدن يعني أو وحان كروان لي يدلي يعني أيان وار كان نين حلفة سميستي لكن سانو حلفو حلفة رك سميستمنين حلفو رك سميستمنين مصدي حواكا إساقي رير كيس ووكا وحي إسكي عليا سومالي لان مان تواتن مدى حوائنا أنك نون لقون ما ينبع سو عد كستان نمقل ما يسو وار آرب إيا رير شاك السحاقو يا ريرك رير شيخ الصحاقو السكا يا داي انا يا ربي حي وحك ونرجع بتشعل لي انا كل بعنا سومال لا السكا يا داي وراد السكا يا صور على ونبدا وحان كوري بريو يا اصلاح يا ولالتينمو يا ولاك وحان كوري انا نو قصبت يا روتر هذا القاطع حتى ما انت نبدي سومال لا ما انت رجع كل عياري 1994 ولو قال دت كنت شايل البوضه لكن سما انت امك مركا ذاك يسن يصورك من يرد رجي 1994 حصوصا رجي حصو رجع حصوصا 1994 رجع حصوصا وضان مرينا وانا وكسرنا دبا سومالي لاني هرنا وانا وكسرنا اذنك وحان كون بريدين يا اسلاحيني سومالي لان ما انت برتاي كتبيه اسوكا يا داي عربنا وان سود وينينا شكوضو عرب وحان كون وابعضي كوباد سومالي لان هاي نقول له هاي صن ما يوم مصبيع سعد موسو وسعد موسو ورا برجع لهي نقول له هاي صن ما يسان شو ما لنا نقول له هاي صن ما يسان والله بيدا نقول له هاي صن إني بلا يطلع مصبيح بروا كاس عرس شو ما لنا عرس شو ما لنا بروا كاس عرس شو ما لنا بروا تاس عرس شو ما لنا صدق بلوب عرس صدق بلوب ولا كتر يانك هالك أنا نقول ما أبغى bulshada reer Soomaaliland annagu taaso way isku kendaawaneysaa caawa bal waa keen laga saaro ninkastoo aragto waxaan ku jiraa inuu ciidan iyo quwad u yeesho ama baybay ama kaarayaan baa kugu wareegsan ama technika kugu wareegsana hawshii sawal la yaqaan barta lagu ridana waa la yaqaan afar qoryo kaliya ka adag wadalkii waanu tagaynaa waana la imanaya cid aan u cumaamada in madaxweynahana hadii madaxweyne xalaal la isugu imo waayo oo Soomaaliland madaxweyne xalaal ay sameeyso weydo سومالي لان هدين مدحوين حلالا يسميسون ويدو سومالي ينكوض حرانا ديارو هذا سعد موسي هابرج علي هابرج علي اسكدر سعد موسو وحيد الله عطي هابرج علي وسعد موسو مدحوين حلالا هدين يسميسون ويدي إنا قوض حرانا سومالي ينو ديارو ناي أدنى يتلين ميسد أنا كو تلين مايو موسم بيحي تلو شري تلو ويقو قلان واي والله هنا نكو قلاني والله هنا نكو قلاني والله هنا نكو قلاني إنا أبر يونسا مني قرحة جسيرة من هبر يونس أمن عذا قلا وما جع جر حتش سوي مريا والله هنا نكو قلان إن ما أنت مصبيحي إنه سيتري فيصل على ورابنا وين كيجي هو ما جع عاو حرامينا فيصل على ورابي فيصل على ورابي واقع أن جع حرامي نو أهدان عاو ب أهدان حرام نو وأهدان هوجش نو نن والله الله يا مجرو أن جع حرامينا ألك أن جع حتش سواك شقين إنك لك شقين ما ين إنك لك شيعان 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 إذا هو يلاه كواي سوا تاسه بالعرق وتاسه هو يبقى كويس شوي تولها بلاها قال كفسري هاشتري بعد يقول نرجع من الحلقة قال بختيني وح الله لا يا وح ضايت هما يراتي ميترين سنكا وح عن كل الوجود اللي يوم ركاسا سيدا هبلو سنكا يطلع شلون أي رجع كاجا طلع شلون أنا كاجا كام أنا كاجا كمان إنك سنكا كادلوري نك سعد مصاب مصاب بالعدم بلا تاسه أما حاشم بو قبايا أما سومالي لا إسلاح عضو قرانية دي بها لا ترطمو أما سومالي لنقوض حنا بورانية